الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحان جعلها إنا وحير كيرا هذا ورك عصوب أو كسوة بحي محكمة عدالة عالمية The National Court of Justice كساب سن أرنتي بد الصومالية كي يسكوها يي إن دعوة دا يقلي سن محكمة آد بانسو لوين لقو عن كان محكمة دا وان غفر سنة وحان كلمة ربي إنتا إنا كدرو دل كان صومالية ودل ملح بنان sovereignty-giisa ama awoodihiisa isagu isu leh iyo mulkiyaddiisa isagu isku leh cidna ayay faragelin ku samayn karin haddii muddo ay burbursanaa macnaheedu maaha in cid waliba ay ama iyadu dowladda soomaaliya kuwa madaxmetela ayaa ahaadeen ama cid kaleba ha isku daydo inay faragelin ku samayso inay tahay waxaan la aqbali karin oo shacabka soomaali aqbali karin annaga oo madaxaana aanan aqbali karin anigu hadda waxaan ka ahay xubin aqalka sare baarlamaanka ka mid a senator baan ahay anigoo ku hadlaaya magacayga iyo cidda aan ku maslaayoba aqalkaa sare soomaalida inaanan sovereigtigayaga u ogolayn cid soo faragelisa wax badan baa la sheegsheegayaa faragelina dowladaha ama darisa ahaadeen ama kuwa caalamika oo kale oo aan ku wada jirno ururada caalamka sida jamciyadda qurumaa ka dhexaysa midowda afrika jaamacadda carabta ee ururka islaamiga igan intaba waxaan dhowraynaa xuduudahooda iyo darisnimadooda hadday darisna leeyihiin iyo inay u madax bannaan yihiin sovereigtigooda maamulkooda annaguna ma ogolin inay soo dhexgalaan dowladahaasu doorashada xasaasiga oo maanta aan ku jiro waxbaa la sheegsheegaya xildhibaanada soomaaliyeed oo lasoo doortay oo waqtiga taariikhiga maraya maanta waxaan uga digaynaa inayan faragelintaas ay ka digtoonaadaan oo ayan u hogaansamin cid faragelin ku samayso hebel doorta dheh inayan dooran cidda yidhaahdaan doorta waxaan kaloo uga digaynaa madaxda iyagu raadinaysa taageero dad kale ama mid dhaqaale ahaate oo mid siyaasadeed ahaatee inayan ku doonin madaxnimada soomaaliya in cid kale ay iyada ku taageerto soomaaliya soomaaliya iska leh cidday doorato waa madax ka noqonaysa dadkeedii dalkeedana iyadaa lahaanaysa weligeedna lahaanaysa annaguna waxaan ka mid nahay mas-uuliyiinta loo xilsaaray arrintaas inaan ilaalino waana mahadsantahay.